madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa magaalada garowe ka daafuray bandhigga buugaagta ee sanadkan 2016 ee magaalada garowe. warka murtaas ku saabsan waxaa magaalada garowe nooga soo diray axmed sheekeeye. magaalada garowe waxaa maanta ka furmay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta garowe oo ay iska kaashanayaan qabashadiisa sidra iyo shirkad daabacda buugaagta oo lagu magacaabo scamsom. in ka badan 500 buug ayaa lagu soo bandhigay halkaasi. waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ka socday magaalada garowe, qoraayo, suugaanyahanno isugu jira daayar iyo dad waaweyn. bandhiggan oo ah kii labaad ayaa 3 maalmood ee uu soconaya lagu soo bandhigi doonaa buugaag iyo suugaan kala duwan. agaasimaha macadka cilmi baarista iyo faaqidada siyaasadda soomaaliyeed ee sidra guuleed saalax barre ayaa sheegay in qorshaha laga leeyahay bandhiggani uu yahay sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa qoraalka iyo wax akhriska, maadaama sannadihii dambe uu gaabiska jiray. wax akhris iyo wax qoris oo markaa beddel u noqda kaljarkan sheekada iyo hadalka iyo fadhi kudirirka iyo aqoonta oo laga sii turkayo ee ku salaysan, waxaan rabnaa mujtamac wax akhriya, wax qora, cilmiga barta, yacni isku bedela, yacni mujtamac ama inuu qofku cilmi wax barayo ama inuu cilmi raadinayo labada u dhexaynaya. socon doona sida Siciid uu sheegay casharo tiro badan oo gaaraya ilaa 30 cashar oo 3 maalmood ka dhici doona hoolka casharada, oo aan rabna in jaanis loo helo dadka khubarada ah oo inoo yimi. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay bandhigga caalamiga ee buugaagta garowe ayaa ku booriyay dadkii munaasabadda ka soo qayb galay iyo kuwii soo qabanqaabiyey in maanta loo baahan yahay sidii afka Soomaaliga tayadiisa kor loogu qaadi lahaa. runtii bandhiggani wax weyn oo aada iyo aada u weyn ayuu ku soo kordhiyey Puntland. waxa weyna waxaa weeye in badan garowtay bandhig buugee waxay gaarsiinaysaa 14 bay diraysaa, 14 xoog lay diraysaa. 14 waxay diraysaa ah meel laga qiimeynayo aqoonta, 14 waxay diraysaa ah dhul amni wax lagu qaban karo, 14 waxay diraysaa dad u heelan soo dhaweynta aqoonta qorayaasha. culimadana waxaan rabnaa waxaan ka rajeynaya inay foto noo sameeyaano in bandhig suugaaneedkaas wanaagsan oo dhaqanka lagu soo bandhigayana ay la dhiirigeliyo insha allah. axmed sheekeeye warbaahinta SBC garowe.